telefishinka caalamiga ee bulsho makarafan kala dhaxmaray dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa wuxuu ka wax ka weydiiyay sida uu arkaan xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisu Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama waxay baaq u direen madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa waxayna yidhaahdeen waxaanan filayaa ama aan leeyahay xukuumadda uu dhisay Muuse Biixi Cabdi waa xukuumad runtii la oran karo wax badan bay ka bedeli doontaa qaranka Soomaaliland waanan ku kalsoonahay Muuse Biixi Cabdi inuu yahay hogaamiyaha adeeg leh hogaamiye karti leh kelihaata waxaan ugu baaqayaa inuu siduu u sheegay ama horaba mujtamaca ama shacabka Soomaaliland ugu sheegay xukuumaddii tirada yarayd inuu soo dhiso ayaan ugu baaqayaa madaxweynaha. Midda labaad, waxaanu ka filayno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda uu soo dhisi doono insha allahu tacaala. Anagu dhalinyar ahaan waxaanu ka filaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee bulshada reer Soomaaliland ay kugu garteen inay kuu doortaan madaxweynaha shanta sano hayn doona inaad noqoto adiguna ka ay filayeen ee riyadooda ahayd ee markasta hamigooga ay ku hayeen dhibaatada Soomaaliland hadda taalla kii ka bixin lahaa kii halka ay joogto maanta kor uga qaadi lahaa wax wanaagsan. Waxaanan odhan lahaa oo tala ah aniga iga tahay in xukuumadda aad ku soo dhisto dhalinyarada aqoon-yahaniinta bilaa camalka ee jooga magaalooyinka Soomaaliland in aad ku soo darto agaasimiyaasha iyo wasiirada oo aanad soo qaadanin odayaal waaweyn oo waqtigoodii haraw dhacay. Xaqiiqatan Muuse waxaan malaynayaa inuu yahay nin waayaaraga oo muddo dheer ku dhex jiray warbaahinta, maadaama ay dadkiina qoqomeen oo ay dadkii ay noqdeen kuwo kaambeynkii ku dhex lumay oo qabaa'iloo kala baxay. Waxay la tahay inay si fiican oo ummaduna iska dhex arki karto oo muraayada inuu u soo xuli doono, weliba speshiyaal uu hoos u eegi goono dadka energiga leh ee dhalinyarta wax soo saari kara waddanka. Waxaanu ugu baaqaynaa cid walba oo Soomaaliland xilka qabanaysay inay dhalinyarada Soomaaliland minbar ilaa min galbeed cadaalad u samayso, wadajir u samayso. Dhalinyarada Soomaaliland waxay u shaqo doontaan magaalada madaxda Muqdisho u shaqo doontaan. Taasna waxaa keentay rabitaankii dhalinyarada oo yaraaday oo Soomaaliland ka yaraaday. Ha baarlamaanka in lagu noqdo hadduu ilaada, kaasi waa caqabad weyn oo hortaagan gobollada guud iyo dalku bay ka wada caban doonaan hadduu ilaada. Caqabadahaasna waxaan filaynaa inuu soo baxo. Waxaan kaloo rajaynaynaa in wadooyinka isku xidha lughaya isku xidha Sayla iyo Boorama ama Jibuuti iyo Boorama oo isku xidha inuu yanaa qaban doono, taasi waxay ku jirtay waxqabadkii buugiisa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha ilaashan doona hadduu ilaado. Caqabadaha u taagan ee corruptionka ama musuqmaasuqa sameeya waxaa kamid ah in shaqaalaha dowladdu mishaaradoodu ay ku yaraato, mishaarada shaqaalaha dowladda in la kordhiyo oo kor loo qaado oo shaqaalu mishaar ku filaa u qaato, waa taa filan in hadduu ilaado. Qodobadaas iyo qodobo fara badan madaxweynaha way hor yaalaan. Shucayb Maxamed Kaan Shucaabigeesi, Cabdisalaam Bashiir, Faarax TV-ga caalamiga ee bulsho, magaalada Boorama.